Echo TV is a co-production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach Collaborative of Health, Safety, Ethnic and Nonprofit Agencies, and TPT's Minnesota Channel. Señores, bienvenidos a ECO. El nombre de este programa se deriva de las siglas en inglés Emergency Community Health Outreach y su objetivo es traerles información a todas aquellas personas que no hablan bien el inglés. De surgir una emergencia, este canal de televisor le proporcionará información importante actualizada a toda la comunidad latina. Mi nombre es Cintia Espinosa y seré la presentadora de este su programa. El tema en ECO TV hoy es prevención de la gripe o bien conocida como el FRU. En cortos momentos estaremos hablando con expertos en esta materia, pero antes vea lo que hemos preparado. Este programa de ECO estará dedicado a la gripe a la que también se conoce con el nombre de influenza. En inglés se le llama por lo general flu. Si bien la gripe tiene distintos nombres en diferentes culturas, cualquier persona de cualquier grupo étnico puede contraerla. En Minnesota, la temporada de influenza empieza en noviembre o diciembre y puede durar hasta principios de la primavera. La gripe se transmite de persona a persona y tiene un periodo de incubación corto. Algunos de los síntomas pueden ser una tos seca, dolor de garganta, fiebre o dolor de cabeza. También se pueden sentir dolores en el cuerpo y cansancio excesivo. La gripe es similar a un resfriado, pero por lo general produce fiebre y uno se siente mucho más enfermo. En Estados Unidos a veces se refieren a ciertos malestares gastrointestinales como stomach flu o gripe del estómago, pero cuando se trata realmente del virus de la influenza, no se tienen vómitos ni diarrea como con aquella. La gripe se supera sin problemas en la mayoría de los casos, pero es una enfermedad que le impide hacer sus actividades cotidianas por una semana o incluso por más tiempo, y para algunas personas puede ser muy peligrosa especialmente si se trata de ancianos o de niños muy pequeños o si se tienen otros problemas de salud. Una manera de protegerse de la gripe es vacunarse, pero es necesario recordar que la vacuna antigripal debe ser administrada todos los años, ya que el virus de la influenza cambia anualmente. Si usted contrae esta enfermedad, puede tomar ciertas medidas para sentirse mejor. Es necesario descansar y tomar mucho líquido, y además se debe evitar fumar y consumir bebidas alcohólicas. Puede comprar medicamentos para aliviar los síntomas, pero no le dé aspirina a un niño o adolescente con gripe, ya que puede ser peligroso. Además, puede evitar contagiar a otros si se cubre la nariz y la boca al toser o estornudar, ya sea con un pañuelo de papel o con una manga de la camisa. Igualmente, lávese las manos con frecuencia, ya sea con agua y jabón o con una loción limpiadora para las manos que contenga alcohol. Por último, si bien el virus de la influencia solo cambia ligeramente de año a año, cada cierto tiempo, aproximadamente una o dos veces por siglo, puede transformarse drásticamente. Cuando esto sucede, la gripe puede ser muy peligrosa para toda la población, no solo para los ancianos o para personas con problemas de salud. Es posible que usted haya escuchado, por ejemplo, que en ciertos países asiáticos, algunas personas han contraído recientemente un tipo de influenza muy peligroso que se transmite a través de pavos, pollos y otras aves. Actualmente solo es posible contraer esta enfermedad a través de las aves, no de persona a persona, pero esto podría cambiar, y de ser así tendríamos que prepararnos para un nuevo tipo, mucho más peligroso, de influenza. Los funcionarios de salud pública estarán constantemente al tanto de la evolución de este virus, lo que nos permitirá estar listos para ayudarle a protegerse en caso de que sea necesario. La influenza es un problema de salud importante para todos. Por ello, nos referiremos a él hoy en ECO TV. Usted está viendo ECO, un programa de salud y seguridad para todas aquellas personas que no hablan inglés. El tema en ECO TV hoy es Previniendo la gripe o muy conocida como el flu. Y para eso tenemos a un experto, doctor Gutiérrez, es especialista en salud pública de la Universidad de Minnesota. Muchas gracias por estar aquí con nosotros hoy. El gusto es mío. Gracias, doctor. Ten, uh, este programa es sobre la gripe, también conocida como la influenza. ¿Y qué tan peligrosa es? Uh, la influenza, uh, la gripe, es una enfermedad que usualmente comienza a finales del... Uh, comienzo del... Uh, del otoño y uh, usualmente se manifiesta con dolor de cabeza, ardor de garganta, malestar general y ardor de uh, las uh, articulaciones en ocasiones. Uh, es uh, severamente uh, complicada en pacientes inmunocomprometidos como los niños o las personas de edad avanzada. Es por eso de que es uh, necesario reforzar la idea en ellos de la vacuna del flu. Uh -huh. um, ¿Cuándo la estación de gripe comienza aquí en el estado de Minnesota y por cuánto tiempo dura? Usualmente comienza en octubre y los picos máximos de la enfermedad se encuentran en enero-febrero y puede a veces llegar hasta finales de marzo. Eh, uh, es recomendable que la vacuna se aplique uh, a comienzos, de la, a finales de la, del otoño, y es uh, altamente recomendado para toda la familia, toda aún la familia. las personas que están en, edad, en la casa con personas de edad avanzada o niños. O niños, correcto. ¿Es la gripe más peligrosa en ciertas personas que en otras? ¿Por qué es la gripe más peligrosa para algunas de esas personas? Debido al sistema inmunológico muy bajo o deficiente, en algunas personas la gripe uh, es uh, más severa, uh -huh. en personas uh, de edad uh, avanzada, como dije antes, y los niños, porque su sistema de defensas se encuentra a un nivel bajo. Uh, la vacuna le ayuda a reforzar ese sistema inmunológico y la enfermedad, si acaso llega a tener contacto con ellos, la severidad es menor. ¿Cuáles son algunas de las maneras de evitar de contraer la gripe en este próximo invierno? Uh, hay varias maneras. La más uh, recomendable es cubrirse la boca o la nariz cuando se uh, tose o cuando se estornuda, así como lavarse las manos frecuentemente, por lo menos 20, 20 segundos cada vez. Es uh, muy popular la frase que dice que cantando la canción de Feliz cumpleaños, toma 20 segundos y pues es el tiempo requerido para evitar esa enfermedad. ¿Qué efectivas son las vacunas contra la gripe? Son muy efectivas porque cada año la vacuna está uh, diseñada para el tipo de virus de ese año. Año con año los virus están mutando o transformando su sistema de ADN y es por eso de que es necesario que las vacunas sean aplicadas cada año. ¿Dónde, cómo y cuándo puedo obtener esta vacuna? Esta vacuna puede ser uh, tomada en uh, las oficinas de los médicos, en los hospitales, puede ser también en clínicas especiales como dentro de algunas tiendas de abarrotes o en algunos uh, edificios de centros comerciales llamados malls y puede ser aplicada al comienzo de la primavera, durante octubre, noviembre, usualmente. Y el efecto pues le va a durar por todo el periodo de la estación de, de la gripe. Y también recuerden a todos nuestros televidentes de que ustedes pueden encontrar lista de las clínicas en nuestro sitio de internet www.ecominnesota.com y al principio del, del invierno y les diremos las direcciones y más información donde pueden obtener esta vacuna contra la gripe. El, uh, una de mis otras preguntas es, en los últimos años hemos escuchado sobre la gripe aviar. ¿Qué es la gripe aviar y cuál es la diferencia entre la, a la gripe regular? La gripe aviar es un tipo de gripe de que se ha encontrado en los países orientales, uh, en los uh, aves, y hay un riesgo que esta enfermedad llegue a los seres humanos. El riesgo hasta este momento es mínimo, ha sido controlado y se está trabajando duramente en Estados Unidos y todo el mundo para uh, evitar esa enfermedad. Uh, los riesgos casi son y casi parecidos a los de la gripe, como el llevar las secreciones a, a través de las uh, mucosas o, o a la boca o los ojos. Okay. ¿Hay algo que podría hacer para protegerse, para protegerme a mí y a mi familia si la gripe aviar llega aquí a Minnesota? Serían las mismas medidas que tenemos para la gripe en este momento, como el... Cubrirse la boca o la nariz cuando se tose o se estornuda también, así como lavarse las manos. Y al mismo tiempo, la vacuna del flu le va a estar protegiendo contra el virus regular de la flu de esa estación de ese año. Para cuando venga la gripe aviar, que ojalá nunca llegue, ya estaremos preparados porque desde antes hemos estado trabajando para tomar medidas cuando esto llegue. ¿Usted qué recomendaría para todas aquellas personas que no creen en esa vacuna? Para mí es importante decirles a ellos exactamente por qué la vacuna es importante. ¿Usted nos podría ayudar y explicarnos eso? Esta vacuna es muy importante porque uh, el sistema de defensa del cuerpo queda estimulado para protegerse al contacto con ese virus. Uh, de esa manera, los uh, cuerpos uh, inmunológicos anticuerpos de la persona pues van a estar uh, Uh, capacitados para reconocer este virus al contacto de ellos, uh -huh. por eso es importante uh -huh. tomarlo. Es importante también uh, cuando una persona tenga los síntomas del flu sería bueno ir a una sala de emergencia o no más de que se cuiden en casa. Si los síntomas no son severos es estar en casa, tomar mucho líquido, alejarse de los uh, lugares donde hay muchas gentes como centros comerciales, escuelas o, o centro de cuidado de ancianos. Y uh, tomar nada más uh, analgésicos como uh, cualquier uh, tableta que sea uh -huh. para el malestar general. Básicamente lo que usted nos está recomendando a todos nosotros es de que nosotros nos mantengamos alejados de poder contagiar a otras personas. Exactamente. ¿Correcto? Una vez más es importante toser y taparnos la boca al estornudar. Exacto. ¿Hay algo más que a usted le gustaría incluir en este programa que nuestra comunidad debe de saber? Uh, bueno, lo único que podríamos agregar es de que los uh, uh, departamentos de salud locales y estatales uh -huh. de salud pública uh -huh. están pendientes acerca de los lugares donde se está prohibiendo la vacuna, pueden contactarse a ellos. Uh, y la otra información necesaria para dar a los, uh, al público es de que los efectos secundarios de la vacuna son mínimos, muy mínimos y en muchas personas no hay efectos secundarios. Uh, total, uh, los pacientes pueden adquirirlas eh, con mucha confianza. Uh -huh. Muchas gracias. Y como lo que es mi recordatorio para ustedes, es importante que si están enfermos se queden en casa, tomen bastante líquido, coman, alimentense bien para prevenir eh, contagiar a alguien más. Ahora, déjenme revisar los tres. Consejos más importantes que hemos aprendido hoy aquí en este programa. Número uno, si bien la mayoría de los casos de influenza no generan complicaciones, esta puede ser una enfermedad peligrosa, en particular cuando ataca a personas mayores de 55 años o que tengan otros problemas de salud. Si usted contrae influenza, quédese en cama y tome mucho líquido. Número dos, usted puede protegerse contra la influenza si se vacuna. Pero deberá hacerlo todos los años. Número tres, para evitar transmitir el virus de la influenza a otras personas, número uno, tápese la nariz y la boca al toser o estornudar. Número dos, lávese frecuentemente las manos con agua y jabón. Quisiera darle las gracias a nuestro invitado el día de hoy por habernos enseñado y aprendido. Más sobre este tema. Recuerde que si usted en casa esté, está interesado más sobre este tema o desea vernos otra vez, por favor visítenos en la página de internet www.ecominnesota.org o llámenos al número de teléfono que aparece en pantalla. Recuerde que nos puede sintonizar aquí el tercer domingo de cada mes. Gracias por habernos acompañado. Hasta pronto. TV is a co-production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach Collaborative of health, safety, ethnic and nonprofit agencies and TPT's Minnesota Channel.

In general, pay your tongue to get the tie, cotto, happy and read to go cool more tongue. That she only know echo go San Jam Mamma Shai Hacker to the more cotto your money janta, Tosh or Shai Tau. I go chung yin yakia, no yo hai tso, cotto, or go tin bay who were influenza. Cotto a mwan dao, lung bay, do ho, dao hai ning. That she tsuatu, chi hai lê tu, lo she hotuli,

tay rộng nên mua món y chế thế nên lòng rộng li gánh hành. Có thua mà jong gấu li tạo y thu ca và đồ nọ. ta xì phần đầu nên dựa ôm bảo thêm long jong li mỏ hành đùa. Hầu tế chơi mi cả. gánh rộng nên dựa nọ tí nên thả cho tù có thua mỏ lá. ta xì hai tiền nữ dựa mỏ trên tù có thua là sĩ si influenza tia mà nay yo chỉ đoá là sĩ chỉ bla tên đâu tên nay yo ma yin khó có thua ta sĩ nữ ta cậu tao nay cho li ý li tia là sĩ si cha chá. thế cháu tên tu nay mà nữ ở tàu mỏ chữ li cho giao hàng

tế rau nê tư tàu nó cho cho tí nê nhó cho tế chợ Asia, hoặc và tàu y họ có thua mô rõ hen lòng cho cái cho cái cho chữ thịa lưu giá nông Tại xì tí cho kì tàu họ có thua no lòng nông sư chỉ do lòng đờ lưu tù nê Tại xì khó no yốt long, lo chì bó yốt long mà bây giờ chủ tổng ba lo tính pha cho ý họ có thua chia và mua rõ hình thì tôi tổ tí cho tí hình quá hợp lưu sẽ nó cá hậu hữu do và rộng sáy chùa tế tế mệnh nó thì bây giờ ba có tàu lo ba nê tí thái nê tự kinh do hãy tìa trả hò mua tế mô lì nó có thua do y giả mô và sở đời dân

ที่เกิเรื่อตอนนี้ยอโจเปรยุสเยมินสุตาจะเข้าทวร์เาะย้อนรุ่นรุ่เสียเหตุือยอตาจะเข้าทัวร์เนาะรุ่นี้ย้อนศรีเสฮันเดมอะไรอย่างจะเข้าทัวร์ทรายยอคล่องมึงสุเกตเาเข้าทัวร์น่ามาญี่ปุ่นเป้ยเป้จะทำหมอาไปญี่ปุ่นเราลู่ดูใจนอนเราเสาะโอ้เป้จะยอดมนสุตาเนาะมาอยากลู่ดูนอนเตาลุ่นดูใช้ชิวเจอฮัสเนอะแต่จะมุมหมายเดาลูกเกาเล่ดูมุจเรเปลินดูหาแต่เปจะทำหมอได้ไปปุด

โอยกินกเยจังเอกมันช่างช้าเลยชางกันจีเลยยงก็ม้มอเจ้าเลยยังมอูยุบเลยโอจีสิยามอคนเซอร์แต่ามหาย่ต้องก็ถม่ยิ่งยงเกลยช่างเกลอนจะยยโมเลยกูหาไปตั้งแล้มูจะูช่อนอจะเจ้าชายนออยู่จะช่มูชายอยู่จะทัหมไม่จออินัวไม่ใช่เด็กลยค่ผมไม่ทุสตองไม่หูมุูไม่เต้นนสทางลยจี

Sean chưa là yêu thì hỏi có cho kim hoa ha nè. để có hỏi chỉ cần cho các mong bình cho cái bé thẳng ư mà nó bị cho họ cho họ chỉ họ mua luôn là nông lúa sẽ tới cho bé cho này tôi này chắc cho tôi này cứ gì tôi này cứ bố mua lừa nhà lăng có chi cho cứ bé chế này tao

ป๋ยจู่้าวจะจเกอฟลูตก็ทออกมาีไม่มีไอเตจายาเขาลุลุ้ห์ฮเอยู่เป้าราเลยอยู่จป้าปงอยู่เตปูเตียฮะเต็นตล้งตีตั้งปเชป้าชิชป้างชคาาเออดเลยชิป้าเนอโอคเอก่อหรือย่งคือก็สัหาคาจัมงาจูเข้าถมเข้าถั่เกบช่าช่ช้ปลยฮอ

吼，也讲么么茉莉汤么，长沙、长沙街，吼么煮得好了，么走了好了，木生哈。嗯，对。呃，以后那叫那自己到到下去，把在古朴职业木唱错的，白虎顿出都弄木糖，你要包开下，来要虎顿出面叫顾客木糖，见面要包下他，要有，来讲等到要。要嘛，嗯，对。我找到个多，就白糖么弄哈，下白叫那做梦下他，给唱错了，给地台口头也用来讲。

Echo TV is a co production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach Collaborative of Health, Safety, Ethnic and Nonprofit Agencies, and TPT's Minnesota Channel. salam calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu kusoo dhowo barnaamijka aco oo macnihiisa u taaganyahay gacan saarida xaalada degdega ee caafimaadka bulshada maanta ayaa barnaamijkan waxaa loogu talagalay maalin kastaba inuudadka af ingiriisida ama luqada ingiriisida aana si fiican uga hadlin ama fuhumkooda uu dhibo inaa lagu soo dhigo oo warbixin laga siiyo barnaamijyo ku saabsan caafimaadka iyo ammaanka aeaaatemnag magacayga zuhuur axmed uuyahay oo idin xiriirin doono barnaamijkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay hargabka ama durega xum ee xiliga qaboobaha ama guga bilowmada kaasoo aan ka so wareysan doono marti sharafkeena maanta inala joogta oo an ka barnaamijkaas si fiican inugusoo diyaariy kana waraqaba hase ahaate intaa kahor ayaa waxa eko inoosoo diyaarisay qadar ama fariimo kusaabsan barnaamijkeena maanta barnaamijkan aco ayaa maanta wuxuu ka saasan yahay hargabka ama duriga xum ee layidhaah influence hargabka ama duriga xun ayaa magacyo farabadan ayaa dhaqama kale duduwan uu ku leeyahay laakiinse ha ahaatee qof kaste ayaa qaadi karaa meel kasta uu joogaba gobolka minnesota ayaa hargabka ama duriga xun badana wuxuu bilaabaa xiliga la gaadho ama bisha labiyo tobnaad ee xiliga guga hargabkan noocana ee halista ayaa waxaad ka qaadi ka kartaa qof kaste adigoo islamarkiiba ku xanuunsanaya hargabkan waxaad badanaa wuu la socdaa amaaad heli kartaa qof waxqalalan dhuunta oo ku ongegan xumad farabadan xanuun mada xanuun aad iyo aada u badan jidhka oo kuwada xanuunaya in badanna waxaad dareemaysaa jidhkaaga oo wada daalan noocan hargabka ama durayga ayaa wuxuu la mid yahay nooca caadiga ee dadku badana ku dhaca kaas oo caadatanba hase ahaatee noocan halistaee khatarta ee hargabka xun ah ayaa wuxuu la socda xumad in badana waxaad dareemaysaa xanuun wadanka mareykanka ayaa marmarka qaarkood waxaad ka maqashaa dad ka hadlaya waxa layidhaaho stomach flue oo ah xanuun duragaas xanuunka badan oo caloosho ku dhaca haduukaas run ahaantii uu yahay hargabka xun ama, ama hargabkaasoo loo yaqaano influence qofkaas uu ku dhaco mana ma tagaayo shubana kuma dhacaayo dadka badan badankood badan ayaa waxaa dhici karta inuu hargabka islamarkiiba si dhaqsale uga kacaan hase ahaatee waxaa dhici karta inuu todobaad ama inka badan noloshaada uu qaso ama uu ka, dhibaato kale kugusii kordhiyo weliba taas oo dadka ay aada iyo aad halis ugu tahay dadka da-daa dadka yaryar iyo dadka dhibaato caafimaadba leh dariiqad aad naftaada u caawin kartid ama u ilaalin kartid ayaa waxaa ah inaad qaadatid tallaalo tallaaladaasoo ah midkiisanad kastaaba inaad mar qaadatid maxaa yeelay hargabka ama duraygu wuxuu isbadelaa sanadba sanadka kasii dambeeya aada naftaada u daryeeli kartid ayaa waxaa ka mid ah markaad duriga heshid inaad nasasho fara badan uu naftaadu hesho inaad biyo fara badan ama cabitaano fara badan aada cabtid iskana ilaalisid alkoholka iyo tubaakada iyo sigaarka isticmaal dawooyinka yaalla farmasiyada sidaad naftaada u daryeeshid waligaa ha siinin asbrin caruurta ama dhalinyarada oo leh argabka ad ama durayga maxaa yeelay khatar ayy unoqon karta waxaa jira siyaabo fara badan oo aad naftaada aad dadka ku-ag jooga aada naftaada uga ilaalin kartid inay hargabkaaduga leedahay ay kaaq helaan dadka ama kula degan ama agagaarahaaga jooga siyaabaha waxaa kamidah inaad afkaaga iyo sankaaga daboosid ada ku dabooshid ama a sankaaga saartid warqad ama mara aada xian tahay dacalkeed gacmahaaga oo aad maydho biyoiyo saamunku maydho ama bahasha alkoholka layihaa gacmaha la nadiifiyo waxaa jira wax kaleo aad u baahan tahay inaad ogaatid badanaa hargabka ama durayga xun wuxuu isbadelaa sanadba sanadka ka dambeeya in yar oo isbadel ayuu sameeyaa hase ahaatee dhowrkii sana o markaa mar la joogo ayaa mar ama laba ayuu wuxuu sameeyaa isbadel aadi aada uweyn markay taas dhacdo hargabka ama durayga xun ayaa wuxuu noqon karaa mid aada yo aada halis u ah qof kaste ma ah kaliyaatee dadka waaweyn ama dadka jirooladooda ah laakiin qof kasta ayuu halis u noqon karaa tusaale laga yaabaa inaad maqashay dad aesia jooga oo ka hela hargab aad yo aada halis u ah nooca halista ah ka hela turki digaag ama shimbirooyinka dadku ayaa hada nwaxa kaliyaata hargabka ama durega aadayoaada halistaay ka qaadaan waa shimbiraha hase ahaatee ma ika kala qaadi karaan naftooda qof qof kale ma ka qaadi karo laakiin nooca isbedelka weyn ee durega ama hargabka xu waa mid dhaci kara haduu dhaco ayna diyaar u ahaano inaan la kulano nooc aadayo aada halis <muchos> u ah dhimashona sababi kara mas-uuliyiinta caafimaadka dadweynaha ayaa xaaladaaso xaaladaha sidan oo kale aad i aada ula socon doonta iyagoo weliba diyaar u ahaan doona inay naftaada badbaadiyaan oo ay si kasta u daryeelaan hadday laga maarin waayo hargabkaxon qofkasta wuxuu yahay arrin ah inuu aadiaada ugu warwaro annakuna maanta waxay tahay mid aan kaga hadli doono barnaamijkeenan echo waxaa daawanaysaan barnaamijkan ako oo lagu soo diyaariyo barnaamijya kaaga waramaya ama warbixin aada kaasiin doona xaaladaha kusaabsan caafimaadka iyo ammaankaaga hadaba ahaateesaan horeugu sheegay maanta ayaa barnaamijkeena wuxuu kusaabsan yahay hargabka ama duriga xun ee dadka ku dhaca xiliyada dhaxamaha ama guga markuu bilowmado maanta ayaa barnaamijkeena waxaan aadaiyo aada marti sharaf ah inugu joogta ooaan ka wareysan doonaa ifraax oo inooga socotaa new american barnaamij ama urur la yidhaaho iyo hodan mukhtaar oo iyadana ka socota new american kusoo dhawaabo ifraax iyo hodan waa maantaay ifraaxay haddaan adiga kugu horreysiiyo maanta barnaamijkeena saaad hore u oog tahayba ayaa waxaan ka hadli doonaa inaan in, hargabka ama barnaainfluenceka in kala yidhaaho ma in ma noo qayaxi kartaa micnihiisa ma noo sheegi karta ama wuxuu yahay influence-ka ama hargabka ama durayga xum ee dadka ku dhaca adigoo nooga sheekayn doona khatartiisu intay la eeg tahaygaba well, iyo aseduraygaba wuxuu yimaadaa waqtiyada qawowgaah waa cudur oo um, mxuu ahay waqtiyada octoober qawoyada imaado um, wana wuxuuna aweys qabtaa <ET> sambabaha iy ku dhacaa qofka lankku dhacaa uy qofka wuxuu dareemayaa daal y jirkoo dhan yaa ku xanuunaya waad qufacaysaa cunaha ayaa ku xanuunaya marka waxaasoo dhan maka aragtid waa qabow marka waaa fiican inaad marka qaadatid flushaka soomaaliahaanteena ma qimayno talaalka

muddada intaa in la eg ilaa n bisha tobnaad ama bisha oktoober ilaa bisha saddexaad ayuu socdaa intaas dhanna wuu qabta dadka isagoo halis u noqonaaya n markaas hargabka ama duriga xunma dadka qaar ka miduu halis u yahay oo uu kusii xumaadaa n maxay taasuna sabab u tahay a ortawei otobr bishatoaadwna dhamaada watiyada oo aamklaalka markuu bilad ayu dhamrhee dad atar bu u yaha wau sida dadka yaroo kale wi dadooda mark an ka bilaadn ila wii ka yar ama dadka duqeyda w cont wii ka badan buu aad halis ugu yahay mia kale waaajiro dad fara badan oo cuduro haasa qabaan ama xanuun zaaid qabaan sida wadna xanuunkaoo kale sokorta

markaas hada gabagaba isku soo darbo halis dadka dhan u wada yahay laakin wuxuu ugu sii daranyahay dadka tabarta daranleh dadka xanuunsanaya dadka dada weynle iyo dhalinyara ama ciyaala yayaoan wali difaacyaodn dasiyaabiskaga ilaalinkarno hargabaam durgaaxiliya qaboobaaamggmawaysmkaikahortagoo kalah

an awoodi karno aan ka duwno ama qofceen la jiisan ama hindisada gacmahana aada iyo aad bay muhiimutahay waliba ia hada dad islaamnaha iaa gacmaheena dhaqano um, ifraax ama oa um, ainbadanw wyasheegee laakiin hadaad faahfaahin ka bixin kartaan sideebay hargabkaas in looga qaato talaalkaas ay u fiican tahay maxay faaiid ku leedahay

la qaato tallaalkaas mm -hmm. oo duriga kaa ilaalinaya mm -hmm. n meelahee ayaa laga heli karaa markaa tallaalada

weliba waxaa jira n meelo badan oo dadka weliba soomaalida waxay u badan yihiin inay yihiin dad iska danyara oo aana dhaqaalahooda saas u badnayn meelaha badanaa weliba community clinicyaasha haday tagtid waxaa jira waxa la idhahay sliding feel skills oo qofkii dan yar ah lacag ama bilaash lagu samey ama lacag jaban hadaanay lahayn caafimaad ama caymen m hadana waxaad ka heli kartaa macluumaad kasii badan meelaha la tago hadaad anaka websitekayga tagtid oo ah uh, wweco mnnot org mar labaad waa wwooto inakoo sii wadana waraysigeeni maanta waxaan jeclaalaa inku weydiiyo bi sanadihii ugu dambeysay in badan aya waxaa maqli jirnay hargab ama dulay xun oo influenceka la yidaaho oo shimbiraha ku dhaca ama digaagada waa maxay siduuna uga duwanyahay hargabada ama durayada xume kale hergabka la yiaahdo badfl waxaa badanaa uu ku dhacaa ama laga qaadaa shimbirada ama digaaga dadka digaag dhaqatadoo kaleeta ah wuxuu kaga duwan yahay hegabkaleetkaleeawaaaareeg marka kan hada welimaa ark bad lgaalyasidi ugu dhaco dadka simbirahana ugu dhaca hergabkaas marka dadkaas shimbiraha dhaatadaa ama imbia digaga la maamul ywalagayab mark hilibkooda cunaan ama adhaanayaan uusoo gaaro

مالا هايو هيرجب كان كل عشرين براه وكاد دفاع يا لكن ووح مرة بمشي كويا لو كوفر إنها قاعدة لكن وحياليه أن سمين جرنو إن عن قامها دقانو سيد هيرجب كيس كاد دفاع هنا ككليتو كليتو قامه هنا لقنو أنا مر كان حد شيء أنا أم أم قف عين أنا ضبول النو وحاكل عندك وكل تلنا إنا عنتا عاف عنان علام بدن عنان يبي بدن عبان إيه مدة كل حركات بدن أي سميان جميع سئ سميان بعد وكل تلنا <applause> وحيا الله inaan aada iyo aada uga sii hortagno kn wax miyaad jeclaan lahayd ad aada ku dirtid maanta barnaamijkeenan ifraaxay wa waxaan muxuu ahaaye waxaan rabay inaan usheego dadkeena soomaaliyeed inaan ay exercise sameeyaan adigeena saan u badan nahay dadkeena soomaaliya waxaasdhahnaa waxaan exercise ku faly wxuu ahaaye wa gurigeygan iska joogi waan iska cabin waan iska cuni waxaas ma ma fiicno waxaas healthy uma ahan mxuu ahaye noloshadeena

aadyo aad so inakoo dawadeeni haysano oo malabkii iyo xabitosawde iyo maraqii iyo hilibkii ayaan tan kalena ku dari karnaa oo ah maxaa ahaytoy inaan cabno biyo fara badan talaalka hor qaadano waxyaalo badan samayno marti sharafkeena ayaan aada iyo aad maanta idinku mahadnaqayaa ifraax iyo hodan oo k labadoodaba ka socda new arrival nw mercan ommntad mahadsantaay inad saxday aadiyo aadbaad ugu mahadsanthii in maanta barnaamijkeena nagala qeyb gasheen eco warbixin fara badan o aan umaleyneyn bulshadeena soomaaliyeed ina in badan ka faaiideysa aaan ka hadaseen waadinka wareysanay mar labaad aadiyo aad ayaad ugu mahadsantihiin n nagala soo qabgasheen or idieegmanta barnaamijkee ako ayaa wuuu ka saabsanaa doreyga ama hargabka xum ee ku dhaca dadka xiliyada dhaxamaha ama qaboobaha hargabkaasa maanta ka wareysanay ifraax iyo hodan halista uu leeyahay waxyaalaa la sameynkaro o aglgel inaan idinsheegno maanta key massagesk ama waxyaalihii ugu muhiimsanaa hase ahaatee dad fara badan mar badanka ay hargabka ka bacdi ay noqdaan caafimaad ay islamarkiiba ka bogsadaan aad iyo aad ayay hadana khatar uugu noqon karaa waliba hadaa tahay qof haniyo onton ka sameey ama qof weyn ama qof caafimaadkiisu uunu iska fiicnayn siyaabo badan ayaa jira aada naftaada uga badbaadin kartid ama uga hortegi kartid siyaabaha ayaa waxaa ka mida inaad tallaalka qaadatid sanad kastabaidauga -ka horti ri inaad maxaahayto -ay durigaas ayaa waxaa ka midah inaad afkaaga iyo san afkaaga aada dabooshid markaad qufacaysid iyo markaad hindisaysid gacmahaagana aada maydhid biyo iyo saabuun وأد مهد سنتين مرة بعد يا نوحان ربنا دعوة يا شيدا إن أمهد التي علينا تبرنامج أكو إفراح يهودن أو نيو أمريكان Uh, aad iyo aadbaad u mahadsantihiin daawadayaalkan wuxuu ahaa barnaamijkeeni eco oo laydinku soo bandhigayay arimo ku saabsan caafimaadka iyo ammaanka oo bilkasta idinsoo gala waa mar labaad hadaad w macluumaada uga baahantihidiin caafimaadka kusaabsan iyo ammaanka waxaad geli kartaan website-keyga ka w w eco minnesota org ama waxaad soo garaaci kartaan telefoonkeyga ka هل سيدات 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 ايو سيدات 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 عليكم ورحمة الله وبركاته. ESCO TV is a co production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach Collaborative of Health, Safety, Ethnic and Nonprofit Agencies, and TPT's Minnesota Channel.